marka ay jiraan waxaan oran karaa dhulka Soomaaliyeed kama bixin ee way weeqmeen walaalay walaal dagaalamay shisheeyi iyo sukeeyo wal isugu tagay ee markaan sukeeyay qofka Soomaaliyeed baan u la jeedaa marka beesha jiraan day wali way jirtaa waa beel Soomaaliyeed oo wali sii dhaqan laakiin awoodiide iyo hoggaamintii waa hore ay lahayd ayaa isbeddel ku yimid beesha wali way jirtaa oo dhul badan oo Soomaaliyeed ay degan tahay wax qabadkii ajuraanka wax jeegtay inuu inay difaaceen oo ay hadda faafin ka min ka qayb qaateen inay faafto diinta islaamka iyaga ya jabiyay iyagu Soomaali baa jabisay awoodda ugu badan ay jabisay Soomaali baa ahaayeen sidee u jabisay Soomaalidu Soomaalidu waxay u jabisay nimankan beel ma ahaayeen Soomaaliduna beela ma tahay tabiyaaladda ilaa maanta dee aanu isku dilayno unbaa loo aanayn karaa anigu intaan aragtidayda saan u malaynayo waxaana la sheegaa boqortooyinkan kadib ka samaysmay inay qayb weyn ku lahaayeen inay sii burburaan nimankan oo ay jabaan ay daciifaan marka daciifnimadoodii boqortooyinka oo soo batay maxaa dhihi jiray wax badan oo xaalado abuurmay loolan beeleed oo abuurmay waxaasoo dhan baa loo sababayn karaa markii inay ku burbureen okay boortkiiska ayaa la yidhaahdaa had iyo jeer way iska hor yimaadeen arrintaa maxaa lagu sheegi karaa boortkiiska niyo waa kan hordhici ku sheegay boortkiisku way dagaalameen wayna iska difaaceen way la dagaalameen oo xataa waxay kaalmo weydiisteen muxuu ahaa turkiga inuu difaaca la galo waxaana taariikhyada qaar qabaan inay qayb kala qaateen inay la dagaalamaan marka iyaga kelina ma ahee dad iyo kale oo badan oo muslimiin ahaa oo joogay dhulka yaa iyagana gacan ku siiyeen la dagaalamo laakiin waxaa loo oran karayaa dee gubitaankii maxamed la gubay marka la gubay la weeraray baraawo la gubay magaalooyin badan buu gubay maxaa la jiray boortiqiiska oo boortiqiiska isagu wuxuu ku wajahnaa xeebaha Soomaaliya koonfurta ay u badnaayeen marka dagaalada ay la galeen in badan way iskaga difaaceen laakiin akhiirankii markii ugu dambeysay boortiqiiska dagaalkiisii saameyn badan buu ku yeeshay oo midnimadii dhulkii ay ka talinayeen baa kala furfurantay waa la soo dhexgalay si loo soo dhexgalayba dadyo kale oo dana kala leena way yimaadeen oo umawiyiintii oo kale way yimaadeen cabaasiyiintii way yimaadeen carab kale oo ka yimid jasiir alcarab baa dalka soo gaaray aragtiyo badan oo marka waddankana markaa ma jirin wax u gaar ah oo soomaali oo qofka yimaada ee muslimka ah wuu soo degayey oo hata dad badan oo aan soomaali ahayn baa xamar ka taliyeyba iyo taariikhda dib ugu noqoto aad arkaysaa oo canshuur qaaday oo ciidamo la soo galay oo wax badan baa jiray marka cade loolankaa socday ee habnoololeedka ahaa ayaa wuxuu sababay in maxaa la dhihi jiray ay weeqmaan kadibna inay kasoo hoos baxaan saldanooyin kale kadibna lala dagaalamo Soomaaliya dhexdeeda colaad kala gasho ilaa akhiir inay ka burburayeen marka ay 1800 iyo 1800-kii inay burbureen marka okay intaynan burburkood halka ku dambeeyaan aynaan u gelin boortiqiiskeen ku jirnaayo taariikhda qaar dadka waxay sheegaan inuu boortiqiisku mar Soomaaliya maamulay arrintan maxaa ka jira lama oran karay Soomaaliya maamulay waddankana sidiisaba hab dowladeed oo nidaamsan uma dhisnay ma jirta boortiqiiska intaan anigu ogahay isballaarin badan oo uu sameeyay oo Soomaaliya dhan uu ku wada gaaray ma jirin laakiin marar uu qabsaday xeebahan koonfureed ah oo muddo kooban oo lala dagaalamay baa jirta waxaan la dhihi karaa waa gumaysi ugu soo horreeyay ka soo hormaray Yurubiyaanka kale ee dalka yimid buu ahaa marka inta badan markaa taariikhyada aad fiiriso waxay ka qoreen muddo aad u sii dheer oo la oran karay intaas buu maamulay oo uu gacanta ku hayay ma jirta intii uu joogayna waxay ahayd in kacdoon iyo dagaal iyo rabshad ku socotay bay ahayd marka adii wuxuu ahaa ciidan shisheeye oo soo duulay lala dagaalamay magaalooyinka gubay dadkii laayay dhiig faraha la galay asagana waxba ka dheefin boqortooyadii ajuraanku way jabtay sidaynu hadda imika marayno
حنات شكتها هنا سوماليون تبسي الفم رودي يجوبا نسكتش بشالك غيرك فرحك حاجة قبته وصح وسؤال في عن الجوران كم مركز الجبان وحين نقدن بال لوار سنوي وضد كي عداوات بدن لو بيري سيدا درادت فرحة كودي قارمش قلا فلير هذه تجين وبيجي جاحين شبه اللي قبل كان شبه اللي قدي اللي قحكم هذا أيه قال أنا ما أنت ولي ويسيد جيني هنا وحين أقوم المين ما كان شبه اللي يرى هذا يا قارب إصلاح قال قارني أجن هو ها شبل شبلوين كان شبل هذا هوسة يعني أنا قال أنا وحيدت كبيرة هذا قار ترى أنا وحقا أنا يسكون ملمن بيش جرير ويني نسبح قال أنا وقف هذا أنا قال فتي ده عن صاحب نقومي وحن أركي أورنا يا وحن هاي أصل الجيران بنا هاي لك هاد جرير بنا ده أورنا يوان أركي قار ده سدود إسكام رح بنان وبش الجيران والدجان وهذا قولنا قار دجان ويجران لكن سياسة هان مش يروح وجيني هنا يعني عن خو أركي وقبل كوقود بري ذلك كيني وكسو جران وسياسيين دولة برمان كسو جل إجران وبين وين ودجان ده هنا سدود أم رح بنان مركا حجاس وحلا أورن كريا مركي كونفورك كعين أنت أقبض نيت حاجة أنا ويت جين oo gobolkaasi hadii u badan yihiin baa la dhigi kara ee de gobolladan wali way joogaan oo jubada dhaxo kala da tagta ee way ku filaqsan yihiin ilaa mudug da tagta hada maalin dhaweeyto ee dhalinyaro waxaan ku arkay meesha la yiraahdo laascano reer degana oo dagaaladii sokey markay dhacan kadib dhulkan ka tagay oo juuraan oo degan baan ku arkay oo ayaanti dhawe dad la soo tarxiilay oo bay dhabi xaga loo soo celiyay bay ku jireen qaar waan ku arkon garanayo aan sheekaysanay aniga marka beesha juuraan de wali way jirtaa waa beel Soomaaliyeed oo wali si dhaqan laakiin awoodiide iyo hoggaamintii waag hore ay lahayd ayaa isbeddel ku yimid beesha wali way jirtaa oo dhul badan oo Soomaaliyeed bay degan tahay marka dhibaatadii yani uu gumaysi ku yeeshay saameynteedii wali waad ka dareemaysa laakiin hadana de beela Soomaaliyeed bay maanta ka mid yihiin oo waa beel caadi ah oo Soomaaliyeed oo dhul degan weeye maanta wali jirto weeyaan okay ustaad dadka qaar waxay sheegaan inay wadamada jaarka u talaabeen sax oo ay farcoodi ama isirkoodi ama tafirtoodi baan lahayn markii weeyga jaheen qaar kiniyoodi ku sheegaya sax iyo wixii ka sii sheeya inay galeen arintaas ma jirtaa horta Soomaalida ma taqaanaa sheekada sheekay keentay dad badan oo Soomaaliyeed oo bariga Afrika jooga jira marka anigu ma filayo juuran meel fog inuu tagay inuu meel fog tagay ma filayo sababtoo ah inta dhulka ay maanta wali ku nool yihiin ay joogan oo dhulka Soomaalida ay deganeen hadda dadka gobolka Shabeelle ee Qalaafo iyo dhulka hada tagto de wali juuran way degan yihiin oo Sultan Olol Diinle iyo dad badan oo caan ah ka soo baxay ba jira dhulkan hadda ay joogaan ee waqooyi bari Kenya ee NFD de waa dhulki Soomaali ay joogtay oo sheeyin badalka kala qaybiyay dhulki hadda dhul Soomaaliyeed inana ka bixin banaa aaminsanahay qabiilo kale oo meelaha qaar aan ku arkay hadda gobol wadanka la yiraahdo muxuu ahaa wadanka la yiraahdo Chad ama tishaadna carabiga lagu yiraahdo beel dad badan oo Soomaali ah degan baan ku arkay oo Suudaan Buudaris leeyahay dadka laakiin waxay sheegtaan inay yihiin gare asalkoodi oo beelaha gare beela kamid ah oo xagga ilaahay madaxweyne ka noqday baa la sheegaa ana waan arkay oo dad ka soo jeeda halkaas marka dadka qaar baa waxay dhigi jireen waa ajuraankii xagga tagay laakiin ajuraan marka aniga la sheekaysay ajuran ma aha inay waxay sheegeen asalkooda inay garan yihiin bay sheegeen marka ajuran waxa oran kara dhulka Soomaaliyeed kama bixin ee way weeqmeen walaalay walaal dagaalamay shisheey iyo sokeye wal isugu tagay markan sokeye leeyahay qofka Soomaaliga baan u la jeeda marka saasa loo weeqay wixii soo haray dalku bay joogana kama bixin